أسر ونكسن أما هذا اللي نوح ويه كرب ونكسن ما أنتين كسر دوا ده إذا عادي خير يروشك وذكر وين رها برنامج كا قفل بيقولوا له يا ذكر السعطان يو وقت ولا يدين تايبا مركرة وهذا الله السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سوري وذا ما أنتين برنامج واحد نقص وقاضي إن هذي لا يلا بار مود أضي به ومدحوني كمريد السؤال لاني وكو جريستي أرنتيا هايد كسر دبارة الشرعية قلوا يمكن درت شيء iyo isku sheeginayeen xulufada ama iskaashiga qoloyinkii la baxay isbahaysiga mucaaradka aqlabiyadda ee golaha wakiilada waxa ka dhacay maanta Hargeysa waxay ka wada hadleen oday Saleeban iyo oday Faraton waxa ka soo baxay kulankaas halka ma ku falanqayn doonaa waxa kale oo aan ku soo qaaday hadii la yiraahdo idaacaddu in badan baa waxay jiray nimaashintaasi ka riib sharci ka warreebo waxaa la dhigay beesha subeer walow maanta quriga qaadatan baa tolkii garahay saahiga keniye uma wado oo dadan isku diriyay ma jirto halka waxaan maanta runta sheegtaan xiniina banaanka keentaan walaa idibsinaya waxaan in badan ku celceliyay tuxun bay ku liiqan en odaygi finnida sameeyay ee afka garahay isku hadlayay xisbiga wadan ee afkiisa ku hadlayay ilaa Hargeysa uu kala qaxo isagoo ilmeynaya buu soo fariistay wuxuu yiri waxaan raali gelinayaa shaabiga reer Soomaali waxa raali gelinaya fahano yashii xabar iska garan ka dhaama filay halka warkii ma jarnayke en dina akre meesha ida gale waxay ku dhawaaqeen shir ay kaga tashanayaan nabad gelyada iyo sida oo kale waxa weeye darahooda iyo dadka diriskaas ay nabad ugu noolaan lahayn qaybna aan ka noqonayn fidnada iyo fasahaadka ay wadaan xisbiga wadan liidaan nimankii odayaasha Ibrahim bishada joogay beesha garaxay isku hadlayay magacooda hebel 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 key laakiin qaar baan ka soo qaadan doonaa oday ilmeynaya faamisanad ayaynu barnaamij ku soo bandhigi doonaa hadii la yiraahdo laakiin marka hore waxaan leeyahay dhamaantii waa share gareysaan way daa diraar iyo rusheeg marka kale waxaan leeyahay garab wanaagsan goof walba guri walba iyo gees walba ku nooshiin en maanta sida la socotaan Ibrahim bishada waxaa shiray shir gudoonka golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxay sii mid labadii oday halkaas hor fadhiyay waxay soo saareen qodobbo waxay sheegeen in madaxweynaha lagu celiyay xeerkii dabeytana uu golaha wakiilada ku soo celiyay guurtida ay geeyeen guurtidana ayaga ku soo celiyay dabeytana sabab madaxweynaha ugu tago hore waxaan idin sheegay sharcigaasi inuu noqonayo key kartoonka haduu noqon waayna key line ee maxaa ku dhacdayd loo dhigay haduu noqon way roobka ku dayay hadii kalena ay noqonayso wadada saxdaheeda ku soo noqota waxaan idin sheegay dadkii darjiray ee beenta iyo propagandada faafinayay waa anaga waa markayaga waa xeerkayaga waa buurtayda waa banaanka inay soo afkaayso waxaan idin sheegay inaysan dhacaynin waxaa sharciga Soomaaliland ahayn in lagu dhaqmo wadada roowi ee maxaa ku dhahay wiiga la raaco ninki ka baydhaara isagu ka dhacay aakhirkan isagu dhimanay waxaan idin sheegay idaacadda intaas oo xog idin la wadaagaysay waxaan ummada isku daarinaysa aakhirkan ay noqonayso waa halkii ninki yiri qulwalaha waxa isku koobsaday buuri ku fuwanaad aakhirku waxa noqonaysa ayaa tahay waa ayaan sharcigu muxuu yahay muxuu sheegayaa maxaynu ku wada hadalnaa sharci laakiin aysan noqonaynin odayaal cumaamada sita oo meelaha wareegaya oo la xeer baanu soo sameyn hadda xeerkii lagu qaaday gabdhaha lagu bixinayay ma hadda maaha xeerarkii dilka iyo dhaca iyo boobka beer ku kala qaadanayeen magta iyo magowdeed lagu kala qaadanayay ma hadda maaha ki geed hadda maaha tii guriyaha iyo ardayda laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa xeerkii weynaa ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ninkii ka bayraa isaga u tooba arintani waxaan idin sheegay inay aakhirka noqon doonto halkay ahayd waxaan idin sheegay waxa weyn halkaas ku noqon doono waxaan doonayaa inaan la wadaago marka hore intaanan Saleeban Maxamuud Aadan iyo Mr. Faraton iyo wixii lagu heshiiyay aanan idin saarin waxaan doonayaa inaan dhamaantii shirkadeysan idaacadda beesha ciidda gale Sultan Daud Sultan Maxamed Sultan Cabdi Qadir oo meesha la yiraahdo meesha sheegi waxay yiraahdeen waxaan ku shirnaa halkaas bisagtida aan aw barra war meel ay kaasi shigiin ma waqan xaqa ay dagaal wax geeyay garbay laakiin waxa meel halkaas bala qodayga baa ku asnay Daawud Bafle en shirbaan ugu leeyahay muhiimadda halka ku shirayna macnaheedu noo sameyn meeso laakiin waxay eelaamiyeen in markaasi ay inay shaqaalay shaqo ku lahayn wixii la waday iyo muwaafaqad iyo beenti aw bar khadle absolutely aw bar khadle ma qodayga ay dagaal ku asna en aw bar khadle reesh dur yahba weediga en soo dhawaada dhamaantiin en waxa idin leeyahay en barnaamijka inoo soo share garay markii hore waxaan doonayaa balada yara dhigaysitaan en odaygeena goodahaayo ina aw goodahaayo ilmeynayo wuxuu leeyahay war wixii la waday
هذا الكيك سيقل دم بالو سمي ومد بالوكي هبر والباقي يسوقات محل كل مركات هبر وش غريها غلط باطل كيك الحجز ساهي كريم محل تقول أبتقى على دول دول باوحولي غير كي نوريري سنو وردة وبسلامي غير كي نوريري هبر والباقي مرحضة شيو بارش تاكوي هل كي لنجي سي شرقري برامج فضلا لما أنت شرقري بركي واحد فريق السلطان عبد الرحمن قادو كم تصلات دنت دكان كريس سومالي لان السلطان دوان هذا التشيري سي أي سيابة كله دوان دت كوجا هذا قاركون دو حشيعين على تغيير سكور كيني سو أرنت أساس السلطان محاك شرا اسمعنا ودور تاني كي وريسي غير هذا دوها مركا أروح أكال لي حالات دل كيو هو جان كا أولي بقى المدحونا هكو كوبي إنه هو جامين أيه أو أنشو تشيري لليلو وين يسير وحوه لان سينا فاعي سينا هين هذا كان دو دبي ورشة قريب رام حبيبي رأت وحر يا روان نوصل هذا الخالق ما تشري في هو دبي دبى اللي دكوا عين دورا صدق لا وحوي يقدر حيس يا والله سلايا ترى صدق لا قيس الله وكرقه أنا حيس بدري حيس بدري سويرة أول بتسكت سوتوس نفط على ضبغة سوداكي سويرة أول ساعد مسمعوك يلي ina awgoodo ma ku darsatay inaad ka badbaadi doonto xabad aad ku dhawaaqdeen kula qaadanay inaad noolaan doonto xisaabtan ku darto ma ku dartay buu ku yiri alaabadiga soo fariistay inba isku waan diri wallahi ibli ka tahay bay ku ala taqa tahay bay ku ala taqa ilaahay ku soo mar waa saxaya wana ka wadur daranayaayo ku jiray hadalkaygiyo kelmadii ahayd waxa soo jeedinaya dadka maxasta ah jilaysan inay inta goor goor tahay سكاب حان مقاريك أريكا كدوه كيميي وحن وضي عارين نحن كوكياني تدك قودهان كالهان تدك كيلي السماء وشار قريب غالب الله أروه موشيدين دي هادا وحدا عيانو لك الغياء عيال غرحيا أريكا سيدي الباب وكرة لي قلنا يا تدك كيلي السماء يو انتي ولي قهو دي قاريب هادا الكا ويا وحوي صاحب كي إلا أقوضو نيك الرقا اللوغو في اي عراق حبدي القاضطي يدد كي كلا قحي يمغان لو كلا عري مركي اللي قولي حبدي اضار كوكسو الرسينين انا ساسا هيدا انت ساعد نسوك قولي اضيقان كدلين وكوصر بيب حبدي وين لا عيسا لكن ما بدبالي سابكو انا تصوفر يسوتر والله انا بدبان دوني انا بد بدد كصدا ما الله هيد اي ما عاد الله هيد بركة بترجمان بانو يانا ميه نو يانا ينو كلا ترجمان حبد بي نو كلا ترجمي انا تصوفر يسوتر طحن باقو الله تقنى ارو غير محيدي يقولي تولكين كان حيسو وانا قنى فاكود يو هادود يو قيلدود يو عيركا سوني واري اخر كم حيلة هذا والله بالله نود بان دونين ترين نبض ما هو طرق وخصمي كن صعو ان اتشاده دي نوو حي حيدون صومال واحد تاداني ما واحد صوصو دكرني واحد شوقم كرتو سيدان حد ديا هان الهي نوو فريتين اما هان داد كومي نما يطلق هيالن واحد كيني كرتاون بانان كهلاي تانا يلقى شي وأنا أقول لك أنا أقول لك نوفمبر أقول لك أنا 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 أقول لك
iskaga baxaan magaalooyinka arrika markaan dib u qiimeeyey waxaan noqday arrin naxdin ku keenay dadka guud ahaan gaar ahaan dadka jilicsana anigu uma jeedin dee hadda wax dhacayaanoo la kalgayacayo la qarxaya marka sida waan ka raali gelinayaa dadka jilicsan iyo intii u dhagahooda gaadhayba hadalkaa ujeedadeedna waxay ahayd uun soomaalidu waxay tahdaan imaan waxa soo socda garani waxa jooga ma garto sidan haddii aan ilaahay noogu farijin ama aan dadku midnimo iyo tala ka yeelan waxay keeni kartaa umbaanan ka hadlay taana ila gashay waxaan ku xasuusinayaa smaalow waayo wa halkaa waxa weeye axmed omaare marna kibir xumaan marna baryo xumaan dagaal baad ku baaqday waa lagula qaatay waxay soo noqoshadan iyo nacasnimadan ninku haddana waan dagaalamaya inuu ilaahay qoriga gurigan ku xaraysanaya ma islaantaadu u soo dhiibtay qorigii sudigiina waan dagaalamaya sudigiin dadku waa kala qaxaan waa listiriyay sudigii habar war la hadlayay masajka masajka diraayay sultaansan ba islaant ka baqda iyo markii jabhada subeera war samaysteen ayaad baqday miya waa is dhiibtay maxaa isu dhiibaysay dagaal baan gelayay baa tiri xusbanimadii baad ka tagtay qarannimadii baad ka tagtay dowladnimada ka tagtay reer baan ahay reer baan ku dagaalamay reer baan kuusoo jawaabay diyaar baan waan kula qaadanay baa laguuri iskeen siiya baa laguuri markaasaad soo ordaysa adoonaysa waxa weeye cudurdaar baan ka bixinayaa arrinta sidaa umaan wadin wallaahi billahi cid istiraysaa ma jirto dad baa naxay adaa naxay cidda naxday waa adiga ee qalbigu madoobaaday ee gurigiisa xamili waayay waay si toos u sabaysta kula hadla wuxuu ku yidhi habadda way bilaabmaysa waana kula qaadanay adigu ma badbaadaysaa bu guri adigu ma badbaadaysaa bu guri inaa ugoodo xisaabta ma ku darsatay si toosa ma kula hadla way bilaabmaysaa ma ka badbaadaysaa isi soo dhiibtay hawhawda iyo faanku waa himiladiinni huwan baan ogaaya dagaalku ma hagaagtaan annaa hawlaygama duwanay hurinta daawud taxun baa ku alla taqaanaan markaan idin leeyahay maaha inaan reer maagaayo maaha inaan garxaysa flagaadiinayo laakiin tolkay waan aqaanaayo taxun marka indhaha lagu dhufto ee qoriga loo soo qaatay fadhiista shib alaamusaya tolkay garxaysa laakiin inta nabadda lagu jiro waa faanayaa wallaahi buur cirkaanu soo dhaweynaynaa buurahaanu soo kaxaynaynaa jabhad baanu leenahay oo fureen baanu nahay lugwareen baanu nahay cirkaanu soo dhaweynaynaa waa markayagii waa sharcigayagii waa buurtayadii waa bannaankayagii waa mujaahidkaygii ma la yidhi haye noo bilaaba markaasay shib odhamayaan way aamusaya isagaan ka gudbo meeshii ciidagale baa waxay yidhaahdeen annagu shir baanu qabsanayna shirkaasi muxuu yahay shir nabadeed dagaal baanaan ku jirin buuq baanaan u baahnayn balaayada la wareegayo gudida gudidii waa layidhi cadigud cadigudo meel ka hadlay miya aragteen cadigudaha la bedelay annagu walaa garxays baanaan garanayn walaa cid kale anaanu garanay ummaddaanu la noolahay hadda waa iska qadiyna waa iska qaylina waa heesina aanu shaqaba kuleh ida galaana la yidhaahdaa balaaya fidna iyo jabhadda habar wa samaysatay sacad mise samaysatay waa nama soo aadi kartaan nooma iman kartaan ciidagalaanuna suldaankii guud baa qeybiyey shir degdega baa ku baaqay war ciidagalow jabhadda iyo sacad muuse iyo ama awal iyo habeen hayslayse inaga shaqadeenna maaha balaayaa u tagtaa nimankaa kuwaasaa toosiyey kuwaasaa ka dhex hadlaayey inagu shaqo kuma lihin laakiin intanan idiin saarin shirkaasi nimankii baraha bulshada ka hadli jiray saaxiibkii cusmaan cumar dool ohin buu qabsaday ohin nacallaa koofiyadiinna ku yaal nacallaa ciidagale ku yaal waa dad nijaasa baatiin maxas baatiin waad dhegeysinaya si shargareer noo shargareeri maatiin barnaamijka fogeeye warana koolkiiga da hoy hoy koolkiiga da war shargareeri maatiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعثمان عمر دول او اد كاسو سلاميه نوروي قصرو الي ويدي كلا سو هادلي جيرين
إلهي دبجي لي كي والد كي مرضى فوكي مؤمنين تي كي مسلمين تي مرضى إلهي سجا معلود هي دوندا هاي نغري هو وانا كتشوغا آخر أنا إلهي وشنعي إلهي منافقين ما هاي نغري سوليو إلهي نغبت بادي نار تشانما نار تشانما وحلقوك على بنت حارانتا فسقا أي لقوك على الرد والفساد أي لقوك على إلهي كوا كفوك على هاي نغري صعيب أسماء مرضون أي يدير قبيلي سميرا ورو محايو ومحاي هبلو ودن تكنيكي ودن تكنيكي ودن تيو آخرا إلهي داغت كتصم سوى جوادي ما جوادي سبيستا آخرا كتصتي هذا ودن تي اللي بعد عذابي وحي كرايات شيء شو بجرتي هذا إلهي كبري ودن تي ودن اسمع مرضى ودن تيو يقول إلهي منافق نماضي يو حاريني ورحد نمن هد نمن الدين الوذي تشوقنا كسو ودن تي ودن تي ودن الوحمدين شيء اللي أدركي إنه نباتوين بضم بحيستا نباتوين كاروحو كريم مام الحمو مسيدك كاري هذه لا هي ميو لا هي هينوك هنا ما ملو ناكس وهذا ناكس إلى هي هينوك كلمة كتشوجا إلى هي هرات إلى هي هرات تديس هاي نرافي وهاي نقدر بتقولي ما ملك مصبيحي التقية إلى هي نقدر بتقولي تكو حلو وشيقية دورش العادية وقصب دورش له يعني ملك الله وقت إلى أيوة شباب ده برا ولا قدر بتقولي إلى أيوة سب يستني قبل نبت قلي بمرية هذا يقول أنت قبل كوس يقطع هذا النور ويبوتشوا حبيت ما سب يستحبيت السوري ده النور ويبغي أصل النروي يكون عايزة إن لله وإنا إليه راجعون محارد الله والمحارد يكون العلم والشركة دي برنامج محارد الله والله وبالله تركي جرحي سوى نقلنا يو ما رنت أي حماته يخري على سكوس وقاته إلهي بكل نطع إلهي يو أنا تخير كدك إلهي يو نبدبادي إلهي يو نلعباش وصعطة بعدين نعكلني يستاج إلهي وضنا عرقتها وإلهي من كل ميلو داركين ملك هالليسي ilaahay way dikii ilaawey tolimada ilaawey saqnimada ilaawey somalar ilaawey sharciga ilaawey boorto kore ee waashay hanjabay hadda ilaahay xasuusatay hadda koya hadda koya ilaahay ku soo macnaheedu ma hawo dariba guuleysanayo garanti aan hayo ma aha wax weyn laakiin ummada iyo dadnimada ay doorashadu u dantahay iyo dalka iyo dadka ay u dantahay doorashadu waa nafs waa lagu nafsa waa lagu degaa marka samaynta dhaqaalaha dalkeena oo ogtiin kala shakiga oo ogtiin ina wax walba la kala iibsan waa ogtiin maalgashiga inuu istaagay waa ogtiin mid dabadeed iyo mid gudeed bay istaagay waa ogtiin dalku inuu kala go'ay waa ogtiin oo inoo markii hore dalka goonay dalka goonay dalkii aynu Soomaalideenni haddana Soomaaliland inay kala go'day kuwa xiyoon iyo marka laynaga reebo kuwa hurdo marka laynaga reebo inteena soo jeeda Norwich waxay dhahaan soo far iyo foorkan bay kala yidhaahdaan qofka soo jeeda waxa la dhahaa foorkan baa la yidhaahdaa ama una foorkan uu soo jeeda ama way ama uu soo jeeda inteena soo jeeday aan hurdin ee beenta aan isugu sheekayno dalka uu kala go'ay way kala go'day موسى سمعنا نود بالود يبي ما تعرف شوكته وقتي محابيس تو وقتهم إن أنا أتكلم لي ساتر محابيس الله هي صار له حيو إنك بتكود بيك أنت وش رأي لك وقتي وين كنا وحوي إسرائيل بام محابيس لقى هي أمريكا بام محابيس لقى هي استا أدو كنا بكرة استا محابيس this makes sense ربان تو لقى هي دارو بان لقى هي يجنا وهي ما هو حاس واحد لقى شيء أديك بام محبوس نقطة محبوس سلطان موريد سبيستي أديك بام محبوسة هذا كان محبوس وحويين وحقرانيا إن إذا من الشمال هو وحوي وهمبا هاي قرانيا همبا هرتي همبا ضارط هدي هذا كي بقى نقضي وحويين همبا وحوي هبروا همبا هبروا البعض صدق هن شبي ما صدق هالك تاجنا ما همبا هبروا إن لله وإنا إليه راجعون وعلى علي على علك رجل لجونكس رجل والد نبي تري الله واجي نبي جي نفتح واحد ويا وتمر كذا ناقب بريدان كسعوا قفحرا waa dareemaysaan jeelasha ugu wanaagsan ee dunida lagu xidhaa waa kuwan yurub ku yaalla meesha ugu jeel qof meel maxbuus qof lagu hayo norway baa ugu wanaagsan haddana qofku wuxuu dareemaya inuu xidhan yahay waayo dhakhtarkii bay leedahay iskuulkii bay leedahay cuntadii bay leedahay waxa weyaan iyaga waxba ka karinayan dhaqaale uma hayaan duruufa ay ku nool yihiin waa la og yahay dadka hadla sama aragtay maxabiista waa luumo ooyaan bay ahaayeen luumo ooyaan wuxuu ciidan kagaran kadaa lahayn jiray dadka kara kuwa ku xad xilan dadka hadlaysa ma jirto wada hadal dadka gashay ma jirto dadkii wada hadalka ka geli lahaa ee deegaanka ay dadka isku deegaanka ay walaalaha ahaayeen ogaan ba midiyeen isugu sii geeyay deegaanka la midiyeen wasaawir baa hadda markaa sidii kali jabaada imisa sabayseen jabaad arra sabayseen oo ka kala sabayseen oo buura korteen midiyeen habar bulu wax tiri samayaan qortiga ay gooyaan sadu norwich markay habar wal jabaad samaysteen halka u bixeen
بعض الله دوا حوي مديا اللي يسوق النبي تيني محل معاك بين نقطة عاج مديا اللي جور جينية وهذا هذا كان اللي جور جينية وسلطان كسلطان كان اللي جور جينية وسياسي كسياسي كان اللي جور جينية وقريقة قريقة اللي جور جينية وإيران تيران تان اللي جور جينية تينا بورن تبورن بان جور جينينا كينا هلا كهلا نجور جينينا وده كمساج كده ككلام مساج ككلام نقدر هنا آه نوبلا وسويدك نوبلا ما هاي العال كسر ودي أفكر دوبالي ودي أفكر دوبالي مكاين عدير كان مكاين كسر مديال مش بسيقي بحيرية لما نو مديل شو ستادي خبوض حد الكران نمبا ديقا حيسايو حل با ديقا حيسايو قولي با ديقا حيسا كموض حد الكران حق برتا يسوس وفايسايا وحا كموض حد الكران موسى أنا كمسولة تقال خليسيقا كمسولة وحال دي شيء يا وكلة كل طورش في العمي سي طورش وين عيسى طورش والله قبل يا طلخ موسى كلي وحدوله يا طورش وكسر نخضع إله قفته طورش موسى كري غصبه وقبل يا شو صنع له طورتي وهذا سنقيل بالوه يوم مركز ده الفروح إن صامر ديك سيد من الشيء دوني مركي موسى لو كردي يا وحين الله هاي كهرباء لو كردي كهرباء يعني كهرباء بكرة ده حرام بينه من ما ينحران كرنت لا تناينه كرنه أيه حي لكن أنت أقيل كهيستي ما نافكرت أنت أقيل كهيستي اللي هاي كل كلا لو كردي ما نافكرت سلسانك الدور شوي كوا حلقو كرتابان دي شيء غيه غير كلا غير كلا يدحو أو آخر كوساك سياسة أي بذكر حلوك في رج الشرع قال كود وعلان كود يتشين تقالين وكبديه حتى ذرك تقعد قالوا له ليه وش خشريا يا حتى ذرك تقعد قالوا له يري يا حتى ذرك تقعد قالوا كحس ما دوا خشيجية طورش على كلا إذا قالوا كحاتي سينو يطفى إنا عمر دولة تاني ما كنت فيرن قال عمان شيء كنايا سياسة يد على شدوا كلا قال مركا مركا ذرك تاني إذا قالوا كحس كم حيون نويا كحس كم قربين وبرنا وحاطس كوشي كريا حتى ذرك طورش على هذا حال دي شيء يا مركا فريق تاني كان هالك نمرة يا وحوية إذا قرش شغل بعهني بتشيو وده كسياسة بقى كتير تحس بقى دون طعم قضية لكن نيل قضية لا تخلع غير كي كداي حلوة يدت كل موسى قضية وعدو قضية حتى دون طعم وده نوع قضية أدي ده خاص بيسا بتشيو لكن أمة ما محمد كداي يدت كعكسوا كح بحسانه ما كيدو أي يوبن عادلة دي شر إذا كلامات شرا قلت هراء اللي بدلي قلت عين كان والله مو بعنا حل كانوا كذا حل حساسية المشرة دور شال هذه طال اللي يرد يدك كف عم سن وحوح مش اللي يدكان كان كسر شيء ده وقوة عن أنت بدل أنا وحوق حق بعنا لين يدكان كيف حقوق دي سطانه موسى وان كان كي لا يوم موسى كدوري لا أو طلع ضحية لكن موسى يدكان كيف حقوق دي سوو أصل وحلا له حق تري مشرة إيربود وضو مقالة وحلا له حق خبتي مشرة سجل ديارد بإيربود كان كسر تقول قريكم وكرديني هل قل لكم مكذب معلوم برا لعكت لك قادوا وقتي وحوي بي مقلني غير الموقدين وحوي الشقالب هل وسير بقحيا حتى ما كرتها وحوي وحلا لو حصل ما وضو مو سميني وحلا لو حصل ما وحلا عن دوني إنا وحققت مستقبلك من دوني أنا ونفتي ذحو مرحبا الحمد لله رب العالمين بان تاقي وحرباين الدقان كيغا ودولة دان كانت دودي كروي مخلي كرتين ماشي اتماد دقان ماذا كان لساسو كالان وين الدقان كيغا ويحتى مرحبا لكن وحيقا ربا انت ايد عيان ربا موسى انت ايد وان كواي دقان كيغا وحيسان ربا عنو موسى وان كواي الصديق قولت لي موسى موسى جاهلو موسى بحيو موسى وان كواي موسى وان كواي محيك الأواي مديا اللي سكوني والله واشي تركيبها واشي هرتباد وارت عبر روي والد أنا أريد كله بالله بيجاه يبقى تكو قد عبر روي والد فهو والد تيوين وارد وارد وكما يمكن بيلي قبتها ولا يمتيني كم مغريد بيجي كسو الدكتيمية صحي قال اسلك هنا صح صحي بكع اسمع مرد حتى ليه دايوا والله واحد زاوي بيوي باد باوي إلهي البري إلهي إذا قال ربك لو إذا قال وحوي ربك سيارة كقاضي شين قضاه كقاضي إلهي إذا قال تبنو الكني إلهي إلى حب رورتري إلهي يتكحك تلاقي كابرا هو بيسكو قريقة ستة قريقة هذا وديني هذا طلب بضيع تقال يا أولاد لكن قريقة خلاقة تبط لنا إلهي وإلهي مصبي وحبا كسوي إلهي وحبا كمان وين هذا مسك من مدينة إلهي بريد إلهي محل بريد نورك يا كاتب إلهي كله ما نيسان إلهي كان حاسس نوا عبور يا برا والله وعبور واه برينا ولا يدين برينا والله تخم بيك والله تكنا تنا ترى دوين وجميت مردي سيتر هدي ولا يحبو تر يحبو تر لها أم واحد يتر لها يعني رمارك بحشو أتكاتو باي أي ذكاء
baal kidi ka qoyaamiya hada dayla muqashar xilli ay qadada fuudida ka qabta ay qodagii qor waxba qalaya naagtii markaas ay taxuq wala taqa araalka aad baan u jeclaa fa koodna waa nicmay ina ka jawaab jiray laakiin aan arko nimankii faali jiray lix sano kadib iyo waxa aan arko abdirahmaan in digaag kasta wixiisa siiyo inuu awdal siiyo inuu gabiila siiyo inuu hargeysa siiyo inuu saaxib siiyo inuu tog dheer siiyo inuu caynaqo siiyo inuu beledeeg siiyo inuu meel walba inuu cagaaro siiyo ayaa rabaa meel la xuquuqdeeda in la duujiyo ma rabo ma raba in dadka loo kala eexdo waxaanu rabnaa in dadka la walaaleeyo la mideeyo in waxa la hayo waxaa la yidhaha aradna waa dan iska walaalnimadu tinima ti miyaanay ahay iyadaan odhan gabiilay wax wey waa garbahaari imika walaalnimo aniga liga doonaya lix sanaa qaylinaysid alesdaasan baystow ilaahay cimrigaaga iyo awlaadaada iyo gurigaaga iyo gogashaada iyo sariirtaada iyo maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo halkaad ka soo jeedo ilaahay barakeyn nimankii waa kuwa walaalnimo walaal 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 wallahi hadday ilaahay iga aqbalay ilaah garin iga dhig nabaga uma baahni waa idinkumaydaan baahnay waa duqanimo in dadka uskaga laga maydo in dadka beenta laga daaeeyo dheer siiyo inuu caynaqo siiyo inuu beledeeg siiyo inuu meel walba inuu cerkaabo siiyo ayaa rabaa meel la xuquuqdeeda in la duujiyo ma rabo ma raba in dadka loo kala eexdo waxaanu rabnaa in dadka la walaaleeyo la mideeyo in waxa la hayo waxaa la yidhaha aradna waa dan iskagana waa duqanimo in dadka uskaga laga maydo in dadka beenta laga daayo in cayida laga joojiyo in ummadda layla shaqo tag halkaa ka shaqayso $100 bishii qaadmo $200 qaado $300 qaado adigu isku filaysay dunidu waa sidaa $3,000 oo bir buu askariga etoobiyaankii qaataa $3,000 oo bir maanta haddii wajaalo lagu sarifo $30 ma gaaraan wallahi inaanay $30 ahayn ayuu askariga etoobiyaanka qaataa waxa weeyaan laakiin wuu hadal ku sharaf badan yahay uu ku sharaf badan yahay keenna silcayo kale maaha inagu askarigeenna oo inooga badin karnaa ciidamadeenna inaan loo isticmaalin cadaadinta dadka iyo kaga nixinta dadka ayaanu u shaqaynaynaa oon dadkan argagax lagu gelinin inaan kolba tikinkalaystabeeri inuu degaan loo dirin wax tabanaya in dadka aan lagu qancin ciidan iyo qori caaradii lagu qanciyo hadal iyo talo ay wax ku leeyihin dadku wariya norway haddii imaka batrool meel laga qodayo iyadhadee habar jalo habar jalo war habar jalo ma joogaan wartolka habar jalo ma joogaan sado habar jalo yadha hatana habar jalo ilaah laga yaabo wadigii berigii buurta tegey oo nu iska ciyaarayn laakiin kuwii runbay u qaateen habar wal habar wal qabtaay or yadha may ku yimaadeen nishinka ay habar jalo habar jalo hadla doono soo mar doono habar jalo doon waxtana anigu waan iska ciyaarayn war ruugeeya wuxuudu habar jalooy ilaahay ka yaaba idinkii idinkuwe noo yimid taxaggana yaro tago nimankii run siris bay u qaateen war hooy naga soo gaadha war habar jala maye habar jala kasoo gaadha wallahi inaan laga kaa qabanay dadka deegaanku hadday diidaan lama qodo wariyaa habar jalo halloo yo waxa loogu bedelayo caafimaadkooda dhaqaalahooda waxaasaa lagala hadlaa hadda ma garata in etoobiya bad la siiyo in etoobiya degdeena isticmaasho wax kala soo degta waa dhaqaalaheena ku kobcayo ku koraya laakiin in bad iyo dhul la siiyo waa xaaraan maqdaa waan idin salaamayaa doorashaa la aadayaa maxaana kuugu sababa maxaana kuugu nadiira ciidagale ayaa la dhex cararaya oo afar loo soo diray taasa mar haddaad ciidagale aragto oo la waalo la dhaqaajiyay biishka laga dhaqaajiyey waa doorashaa la aaday waxa loo jeedana waa garanaysaa ragina wuu garanayaa nacasna loo sheegi maayo qabaxdana loo sheegi maayo kungurigiisa ninka ganacsadana loo sheegi maayo in jirkiisa cuntada calooshiisa maraysa nin ku hadlanana loo sheegi maayo mabaadii baa la doonayaa iyo nolol baa la rabaa waxaa la rabaa inaad inaa walaalkaa uu wada nooshiin inaad wixiisa halkaa iska dhigtay sawxaaga halkaa dhigo wariyaa waxa weeye inaynu cadaalad hilaabaynu u baahnay inaynu xuquuqdeena hilaabaynu u baahnay sharciga galo maanta inaad nabad heshaad u baahanta ilaa nabaddi waa adiga xamili waay adigna waa markaygii waa maxaygaygii waa kan jawaad baan leeyahay marka nabad baad u baahanta nabadina malaha habar jalaa haysaan umalayn in habar jala loo yeedho gudidii miye kiye abtigay miye sultaan maxamuud guri maxamuud meelaa la wareegi jiray taw yeedha habar jala telefoon loo diro habar jalaa la yidhahdo habar awashi baa kacday oo jabaad samaysatay
ordo nabad ka keenay wallahi wa billahi tilla inaanu noo imanay inuu agtayda soo maray waana waxba ka dhageysanay lix sano halka la shubay wax walba wax walba sheegtay wallahi tayr waa dhab waa tayr ka hoosisay wada ka calaacalaya leedii waayey meel aad joogtaan walaal cali dulduul hadal baan ka qorayo adiga cali dulduul ee qolada habar jacay iska maagto ninkaas waa libaax weyn libaax weyn culi wareedhe reer baan la kadeeday oo na dhibay marba dhinac u arriyay marba dhinac u arriyay maalintii habar walqurigii qaadatay bay nimankiiba shib yidhaahdeen war shargareeya dee barnaamijka maxay soo yihiin markaasi nimankiis wallahi cali dulduul waa libaax dhacayo oo barxadla ka dhacaya hadduu dhacana wax allaale wax ka jira ma jiraan halaala wax kasoo baxayaan ma jiraan umana baahna cidan kara shir ismaaciil buubaaba nagula tartaarmo noo sheega ilaahay loo qabanayo laba qabtay buu ismaaciil laba qabto marka waa huhaadii bahabahaadii iyo ku qadayntii iyo kala tuurkii iyo kala daadintii iyo guuldaradii baa la wadaa waa ka badiilaysaa shirkaana waxba kama jiraa looma baana ciidan kale uma garaxajis uma baana inuu shirxtaa ninkii cod doonayow haada midaan waasac codka habar jaala ninkii raba iyo codka habar wali iyo codka awdal iyo qofka saaxirow dadka wuxuu sheeg kaxayso ingiliijiska kaxayso kaxayso u golaha bashaaru ministeriskaaga dadka tus xisbigaaga u transparency tus in xisbigaaga la wada leeyo ummadda tus ummadda waxa kugu soo xunto gurigaaga meel kale maraha laga waayo kayuuha loogu jira gurigaaga ilaa berberaa socota ciro kabiilibaa socota caynabaa socota cid waliba waxay leedahay waxoodiibay rabaan inay meel kusii qortaan xanjadoodi bay rabaan inay meel kusii dhisaan laakiin ahaa dhaqdhaqdhaq waalkii baabulahaye dadakanaa shiraya wixii yaraa intii baa la rabaa halkii odaygii weynaayo ciidahaya laysabaystaa kaa keena ama ciidhe ama uudhi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun lix sana hadda laga fadhi waayo wallaahi muusow wallaahi gabileyow ore dadku waa isaaq iyo maxay waa oromo ore waa caynkan maanta wuxuu leeyay gabiley baa socod oo cayna baa socod oo tol baynu nahay oo walaalaynu nahay oo nabad baanu doonayna wax kalaanu doonayna nabaddaa diidday anuguna dooni maayo wallahi inaanan dooni billahi inaanan dooni jibidaan diiday araweer raya inta la socotiyo habar waltoori ataa jabada la sameeyay wallahi inaan nabadba dooni waxay nabadda habar warran ku ayahaysa mine maxaad baa ka dhashay nabad ba dooni mayn saydi kumaydaan diida maba rabno nabaddaad ka shekeynaysa iyo walaalnimadaad ka shekeynaysa haddaan hore kaaga waayay naaskii walaalnimaa haddaan idinka nuugaynin ma nasaaradaad iga xigtaa nabiydii laysa nabaddu maanta ku baaqay shalay miyaanu diida tobanba ku aala taraan waay dhinaca kale waxaynu eegaynaa meesha ciidan gale intaynaan gelin golihii guurtidii arrimaha inaan gelin waxaynu eegaynaa meesha ciidan galo hadlay oo yidhi annagu balaaya iyo dagaalka iyo jabeedaha socda anagu shaqo kuma lihine shir baanu qabsanaynaa nabadeed iyagu isdhiibay gacmaha taagtay ciidan gale gob baan maqli jiray gacanta gacmahay taagteen wallahi inaanaa ku jirin walaa kursi baanaan aqoon walaa cid kalaanaan aqoon ciidan galaanu nahay shir baanu halkaa ku qabsanaynaa shaqo kuma lihin ila dhegeysta ila dhegeysta ila dhegeysta sii sheergaray barnaamijka dhegeystaada waayahay ila dhegeystaada ciidan gala u hadlay barnaamijku maa sheer garaysa khayr allah ina siiyey su taaganina inagaa falanqayntiiba gaa sheergarey dhamaanti way wakale ciidan gala waa hadlay waxay yidhahdeen anagu waxaa shaqo kuma lihin aminayna shir weyn oo ducaa oo aynu ku qaban doono hadduu alla ydhaa aw barkhadle shirkaasna guddida qabanqaabada
سلطانك قود بيلها سومال لا سلطان داو سلطان محمد عبد القادر يا سوق من قابيه تركع قاشا يا وليبا كنت دا سهم بروا تركع سايا لقيها لا يشير وينا يقبس الطونطا بيشا إذا كره وحانا كسوقي بقلي بضيب عقاشا بيشا سي يا وليبا سلطانك قود سومال لا سلطان داو سلطان محمد عبد القادر وغوري وحا كاسي كهل عبنا كهل لي عقاشا كسوقي بشي كلان كاسي يا وليبا كنت دا سهم بروا وحي شيقان إني سودا وينا يعني تركع سيو كوباقي سلطانك قود بيلها سومالي لا سلطان داوود سلطان محمد سلطان عبد القادير اي سوماتي كان المانتا وحدارين يحيي قلب الكويت ان ما ليس عفيو او لسوي مادو او لنا أنا كجمع جرتو وحنك هاللي نادني إني وهالك إنه أو منين إمانتا وداود إسماعيل أبا هنا وحنو وحن تلاك النور تلادي إني مسوي إنه وهالك إلى حد فريس إنه أو إنه أمد كوه إنه أيام لدوني يا إنه جو أو عن مانتا سياسة كهاللين تلادي جيت كإنه الله نقضه أقول كأقوى وحن مسكوني مي وين سكني غير كانوا كلا دارسين هاي وحبنا إلى قبيلهين سيدي خير كلاصو من ذي الله هاي لكن كيس لاصو عدل الله أيام مقصود كشركة مني هاي مر كانوا قف لبا من ذي تغير كشركة سيدي لا من ذي الله ها ما جعاني هاي لاصو عدل الله هين إنت تجوز يا خير كانوا وش خير الله هين أيو داري مر كا waxaan kaga baxayaa waxaan u baahanahay shirweyne cid kale oo la ducaysto oo la isku saamaxo oo danta guud markaa laga wada shaqeeyo ka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa suldaanka dhalinyarada ee ordinka ee maanta hadii aan leedankeeda leeyahay in xusuusiyay dhaqankeeni ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa kale oo ii raacda marka ay sidaa tahay eraynu halkan aynu isagu nimid ka ballanno oo ducada maanta haddii alle idinkaga leeyay lale daawud ismaaciil lagu magacaabay aynu ceeb u samayno qabanqaabo ah oo waqtiga la qabanayo iyo maanta haddii alle idinkaga leeyahay halka lagu qaban doono iyo sidaa dadkeena la wada gaadhsiinayo haddii aan laydankeeda leeyahay inaynu halkan ka soo baxdo ayaa iyaduna inala habboon oo aynagu wanaagsan aynu ilala tahay inaynu yeelo tan imika tashiga caadiga lagu wada noqonayo waxa weeye dee la isu hogaamiya fiican tashi cuqaaleed iyo tashi suldaan laisku hogaamiyo oo meel la wada fadhiisto waa hadduu qof meel u kacayo dee tashi lagu wada dhaqaaqo taama diidan waa loo golahay waana soo dhaweynayaa shirka shirkii la isugu iman laayo guud laguna ducaysan lahaa ay u dhan tahay cid walba la wargelinayo cid waliba dibadiyo gudaba ay ku shaqan leedahayo loogu yeelayo lagu wada hadlayo waxa loogu wada yeelayaana mar ay tahay nabad iyo wanaag meeshu ku wada hadasho beelaana lagula dhaqmo sida shirka loo qabtay sidaa weeye horta ama odayaal ha noqoto ama indicator ha noqoto warshadgareeyada barnaamijka maxay ku noqoto ama sheekh ha noqoto waa inaynu horta danta ka madaysnaanaa siyaasadda iyo dadana waa inaynu siyaasadda halkaa iska dhignaa danta horreysiina ilaa imtaaallana waxaan qabaa inaanay waxba inoo hagaagin waxaan hadalkeyga kusoo koobayaa ducada waa taageersannahay waxaa muhiim ah in xubnaha halkan laga qabto waa 10 ardaa cida gale 10 xubnood oo qabaqaaba ah iyo suldaanka guud oo dabadeedna ka wada hadla waar muddada hadaalamoyo shirka iyo ducada lagu qabanayo si wanaagsan loo soo qorsheeyo shirkana waxaa leeyahay ducadu ha ka dhaco bari waynu sii soconaane warbaryanoo celiya kulkii biyaa lahaa ee durdurada iyo maxay ahaadeen kulkii obarkhaliya wixii ka sheeyey ducadana
agaasinkeedu waxaan ku darayaa in xagga laga dhigayo wixii ka sii baaleeya balse ayagu naga socota oo lix milyan soo galay cid walba waanu lahayn markii dambaa la yidhi waa lala sareeyey yaabeelnima ahay waxaa la yidhi milixda gaaraa lagu jira dhinacida gaa ayaa lagu jira ar maxaa loogu sheegi weydan abuukaca gosharkaca oo la bedelaya hoosha kaa maxaa la keenaya ila weydinka la yidhi sultaanka waa lala socda halkii baa lanaga bedelay maxaa goroshii maxaa sooriyadii wixii la sidii baa la bedelay sultaan mar una shirka ha joojin joogta ha noqdo si reerku u kulmo mar walba shirkaasi joogto ha noqdo taladii reerkana la soo celiyo waa inaad joogto noo samaysaa waa inaad mar walba isugu yeedhaa waa in talada reerku kaa goodaa waa in si wanaagsan maanta reerkaad ku dhaqdaa taasaanu kuu daba fadhinaa kuu daba taaganahay wax kugula qabanaynaa ku garab taaganahay sultaan waanu raacnay hortu arrinka halka loo imaan duo soo jeedisay sidiisaa nuu raacnay sidiisa iyaa nuu raacnay waan guddi dare inoo qabta geddi socodkeedana inta guddidaa mooyeynta kalena waa la shaqaynaysa hawsha suldaanka guud inoo sameeyey waanu ku taageeraynaa insha allah maanta haddaynu dantiyoni garanay arrimii reerka aynu halka kaga wada hadlayno horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intaasa in sharafa marka labaad suldaanka sultaan daawid sultaan cabdiqaadir waxaan ahay aaqilkii ugu horreeyey oo ku caleema saare geed hoosti jasaaka allahu khayr ilaahay ha ka abaalmariyo miisaanka xasanaadkana kugu daray aan leeyahay annagu haddii aan nahay guddida saa marwaaqo in badan badan baanu doonanay in maanta waddadan lagu soo dhacay in lasoo qabto in badan baanu ka shaqaynanay maanta macno badan bay oo aan dadka ani u samaynay bashirkani aniga ini sama waa runtii waa barnaamijka maa sheerkaraysaan.